مناسبة بلارون هبين نمدي حلقة قبسون تيمة غالة دهر جيسا ايا وحا لوغو دبال ديگي سند قورة صدنات اي حوز كمال انت قرن نمدى سومال لان اي سيدي اي توبان كمي وحانا مناسبة دان سوق ما قابيه او ركهو لنهو سر جيسا وحانا كسوق بقل قدومية روح تكناسي كسومال لان لا تليا هم دحويني كحيغان كسومال لان كحيغان كمامولها سلام من بانك صحفيين مسؤولين توغو سر سريسا او ركهو لنهو سر جيسا يسوق لن مسؤولين كالي وحانا هالكاسي او غهرين هدل كتشيدي محمد كوداري وكمينة مسؤولين تاوركا أهنا قدوميها التلفيشن كيستار وحانو كودا رادي أهمية دمال انتنا يولادها يشتعب كسوما شرفت المدن نوح الله يسود وادا عيد وناكسد عيد داني هوري عيدا شلاي انو دلتين لفتر كيدا سومالان شلاي وحاي قشاي ويسود انشيستي وحان لاي هاوارتو هاكورتو aan ilaahay inagana wadan khair qaba oo maanta meesha aanu ku nool leeyahay amnigeedu sugan yahay nolosheedu sida ay u wanaagsan tahay ilaahay hayno si wanaajiyo aan hambalyo ciid mubaarak aan intaanan hadal hadii aan ku soo laabto Holland House runtii hadan soo koobo saddex wax ayuu qabtaa taaso mid caawa halkan aan isugu nimi kamid waxaan la yiraahdaa networking ama kulan meel lagu kulmo dadku inay yimaadaan oo sidan la isugu yimaado runtii fikir badan baa ka dhasha dadku markay fikirkooda iyo aqoontooda ay wadaagaan dad waliba ma sha Allah waxa meesha ka muuqda dad aqoontu runtii aanay ku yareyn marka waxyaalaha loo aasaasay waxa kamid ah sidii aqoonta runtii looga faa'iideysan lahaa marka dadka meesha isugu yimay runtii loo maali lahaa maskaxdooda taas waa mid qodobka labaad ama arinta labaad ee runtii Holland House ay aad uga shaqeysaa waxa kamida in ay abuurto ama ay tix geliso ama ay dhiri geliso waxa la yiraahdo hal abuurka xagga businessyada oo runtii iyaduna hadafyada ay qabanayso runtii kamida markaan la eeg ganacsiga iyo halabuurnimada sidii loo shaqeynayay waliba xoogaan u saarayna dhalinyaradeena oo moodo fursaduhu runtii inay aad ugu yariin kuwa marka sidii loo shaqeyn lahaa sidii tala tayale loo siin lahaa si ay ganacsiga ay wadaan ama ay abuurayaan runtii ugu noqon lahaa mid wax ku oola oo mustaqbal wanaagsan leh takalana waxa weeyaan Holland House ay doonayso runtii inay ay xoog saarto waxa weeyaan mujtamaa halka waxa degan dad badan oo siino koraya oo reer holana runtii xidhiidhka holan iyo iyaga ka dhaxeeya runtii sidii loo ilaalin lahaa holandis oo holan dawladda holan iyo laftirkeedu mashruuc badan bay wadanka ka wadaa sidii taa laftirkeeda loo sii kubcin lahaa loo sii ballaarin lahaa hadii jir inagood ku hayna maskaxda sidii wadankeena aan uga faa'iideyn lahayn talabaad runtii ta saddexaadna waa taa marka nuxurka runtii uu taagan yahay Holland House waa inta geesta kale waxa isna halkaas hadal ka jeediyay gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland waxaanu tilmaamay in lagu qaalaya waa maalin inagu joogta qiimo aad iyo aad iyo aad u badan oo aynu dal dhan oo dhisan oo intii aynu muxuu aha awyaasheen iyo ayayaasheen aynu ka dhaxlay oo dhan aynu maalin ku duminay ka bilownay muxuu aha colaad iyo dagaal dad badan ay naga dhinteen waxaynu baabeynay waxa aan idin sheegayo oo ah intii naymka joogtaa de qofna garan maayo argeysiisa ahaan jirtay wax yar bayd ka garanaya waxaynu lahayn wax aynu deynteenu nooleynba soo dhisnaa oo dabadeedna la iska dhaxlay oo lagu noolaa oo aynu maalin uun dibadda uga baxnay alxamdulillaah ilaahay way nagu guuleeyay qiimo kasta ay nagu joogto maanta dalkeenni oo xor ah oo aan waxba ka dhinayn oo aan ahayn ictiraafkaas ma jiro kaliya waxaynu ku yar kala duwanahay colkayagii hawdka ka soo galay ee jabhadaha iyo waxa soo ahaa markaanu qiimeyno magaalada Hargeysa sidii aan ugu nimi oo runtii qof waliba uu garan karo in gurigoodii iyo wixii uu lahaa oo dhami ay dhulka yaalaan iyo maanta halkay marayso
وهم بان نسلنا هوا دولك يعني كيس ترين لكن ده كين الدبده كييمي مقالوا يك البحر يدرسنا بحوا هذا رمرك سمية كييمي وحيدين نقول السمرك هلا كنتي مدار ميال هوس خوف عن جوريجيسو وان قرر يايو ده كي وجوهر سفرة مقالوا يمكن دودو بعمل شركة وتجيب عن كم دها هرجيسة وحن قرر يايو رمرك هيديار دوك على كعذورن تياد مودو جريها كوي على هرجيسة هنا يجي نسولم بولس كنت كجودهم بموقنا يي ده بنو حضران ساعه ونروح المقاعد ونسمي نقول كه شوف في نومي الحين حاله يبون ما دحينه هو أدوك الشيء كي يوحي يعني صومرني بركا وحوي ما أنت وحين كوترنا ما لا إنه رم تي جران كرنو إنه نهرب قصي مرة كرنو بركا لا إنه يجو دولة جنس كأفريقنا وحين كوترنا رم تي ما الآن أي نوع جديد سنوي أو دولة نمدي شروطه كحدنا أي نان وحباء وأقون ويدلي دوردن ونلو بعمشترينا دلي دوردن حريد بان لين هاي كمبنية دي نواوين كوميديكيشن كي يبانا كوكالي وحين توص لحدينا عالم كوردن وحين نوكالا قادنا العقتا وحين نصدرنا حولها سو كلاس نو حال كاسي هذا الكتير يي لا تليها مدحون نكو حجين كسو مالن وحنو شيء جي نوركو كسو نغني لكن زو مالن صبر بدون بيو بانتي أن تاديشن بيزنس كنا ودواصل كوريا بريسو وحن كلو يسكر عصبي هنا is all new in the already know that you know the budget is only $300 million $300 million not the almost 80% وحكوا بعد السالري 20% بعد الضم ما ب 30% تيري قاعد سنة ده انت اصلا كونه قفة مركا كنت تتمية مركا ارتا سومال لاند هو هذا انا نايشل ارتا وعينك لكن هذا نوع لو بهاي هي انه innovation للي ما ادو وعصب للي ما ادو وقف وعصب كانوا مركا تشالنج كان انت بدون سومال لاند برضو تراجيان كأنه تراكس تراجو وركا almost تمن تراجمان سوي بيجي تراجي وحو $140,000 وحنس لها وحوسها نقوم دونا 2 years إذا over 4 years وي لعقت السكيد ده حتى 10% من تايمين سنون نو والبو تاجر سجع قاعد يسكله أنا قاعد يجي هن سوي بسنس لها وقت كشقين دون تدكدي بربرية يه وتشاله ده everyone قاعد يقول لي مركا قاعد يجي مركا قاعد يجي مركا بربرية سكيله so basically there's a lot of challenges مركا challenge بدون بعد جلسة مالن and hopefully day inshallah waxa way isbedeli doona singapore college just to give you a classical example singapore mesh la raadada waa doctrine ode dal resource badan le maahin hadana dad dhalinyaro sidino kala ayode oo aqoon yahana ayaa keenay inay noqoto haabki baaran kooda imiga $7 trillion baa yaala singapore 7 trillion ka si yaala let me give you shirkada ajira tamasik waa shirkada dadka iska le singapore port authority over $270 billion way maanta asset ko marka waxa soo dhul maxaa keenay dad dhalinyaro des Europe ka yimid oo aqoon yahana keenay inaka hadan maanta de dhalinyartii oo aqoontii la isku geeyo oo we put resource keenay oo isku keenay halka Singapore dhaafna Singapore biya xisaab sta Malaysia amuuda Malaysia ku siibsan waxana ma laha wax weyn waxa ka weyn baa laga yaba Hargeysa ka weyn ba marka waxa loo baahan yahay marka dhalinyartii ay aqoontii isku keenan challenge kan badan ay jirana loo sabro in deemikana doorasho soo doodo doorashada la doorto dad aqoon yahana waxa way waxaan aanu inta badan yiraahdo ugu dambeyn halkaasii waxa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadani waxaan ku dheeraadeen muhiimada maalinta ugu fadhiirida shacabka Soomaaliland ee u dabaaldegaya sanad guurada sodonaad ee markii xornimada ka qaateen dawladdi oo hoggaaminayay kaliya taliyihii macanka gaha ee Maxamed Siyaad Barre guud ahaan xafladeen inaa waxay isaga badnayd ee Holland House inuu la soo amirnay waxaan isaga badnayd munaasabadaas 18 May oo xusuuseedu farabadan yihiin hadaan ku soo noqdo magacaygu waxa weeye Cabdul Qani Xariir Ismaaciil gudoomiye ku xigeenka Dar es Salaam Bank Dar es Salaam Bank waxa halkan laga furay 2010kii hadda uu 12 jirsan yahay waa bangigu horeeyay Soomaaliland laga furo marxalado kala duwan uu soo maray mar uu financial institution aha waanu bangi baahayn iyo markii dambe oo bangi noqday sanad waliba sanadka kale uu ka duwanaa oo dadka dhag xagooda haday tahay xagga shuruucda haday tahay iyo haday tahay xagga bangiyada laftoodaba waxa jirtay xataa xeer kan bangiyada la ansixiyay waxa la ansixiyay Dar es Salaam ba ka hor dhashay xeerka ka dambeeyay marka waa dareemi kartaan qabyada ku jirta nidaamkeena maaliyadeed iyo siday macnaa ay u kala hor dhashdheen
waxa kala ka mid ah iyaduna marka shaqooyinka ugu horeeyeen oo qabanay hadaan idin sheego waxa ahayd inaan dadka horta educate garayno education kaas wuxuu yahay sida loo furto account sida check loo qaata waayo waxaasi wixii Jamal sheegay wixii dumay bay lahayd abti wixii la dumay Soomaaliland dib u xoreynteedii iyo dib u soo celinteedii ayay lahayd dadka iyo sida bangiyada loola macaamilo marka waxaan taa kala kulanay challenge weyn oo qof ganacsada tarafta leh horta meesha isugu timid waan bareedinaya waxaan ku bareedinayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaat waxaan jecelahay inaan salaan guud iyo mid gaaraba aan munaasabadan farxadda dabaaldega qaranka Soomaaliland oo soo dhanjirsaday aan u gudbiyo salaan guud qaranka muwaadiniinta Soomaaliland ciidanka madaxweynaha qaranka cid kasta oo Soomaaliland jecel mid gaarana aan jecelahay inaan jaaliyada Netherland ama Holland aan iyadana aan u gudbiyo oo Maxamed iyo Axmed iyo number 1 ka yihiin hambal iyo aqalkan quruxda badan iyo xafiiska wanaagsan wax badan bay qabteen dadka ka faa'iideysay kamid baan ahay anigu aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa xafiiskan waayo xidid wanaagsan maran caruurteeda doonay inaan sharciga u sameeyo xidid wanaagsan ayayna dhex dhigeen anaga iyo xukuumadda dawladda Netherlands ee aynu in badan ay ka soo jeedo aad iyo aad ayaan aftiidiin hambalyeynayaa iyo adeer iyo kulli adeer iyo aftibaan iyo intaan ugu wahayba waayo dadaydaan anigu garanay dadka dadada diidamay aad iyo aad baan idiin hambalyeynayaa Tiktor Maxamed Aadan Koodaari iyo Jamal ba aad iyo aad taariikhda qarankan uga soo waramay halkan waxa loo soo maray wax Ilaahay subhanahu wa ta'ala de qofka da'yartiina sheeko uu ku ah mid baan anigu oranaya Soomaaliland way soconaysa waana jiraysa calanka quruxda badan ee tooxidka la ilaah waxaan doonayaa maanta waa maalinta baaldego 18 May markii ma doonayna hadalka ku dheeraado waan soo yara koobay waxaan qabano idinku ba insha Allah noo iman doono markaas aan idin faahfaahin doonaa sidu Maxamed Saaye Holland House saddex lugood bay ku taagan tahay mid waa community ama bulshadii mid waxa weeyaan business key programada iyo in wax la fuliyo ta kalena waxa weeye dhaqankii ama culture-kii sidee baan dhaqankeena u iibinaa sidee baan dhaqanka wadankan kan imaan ku soo kordhin Holland uga faa'iideysanaa waxay diintu noo ogolaato marka laba mashruuc baan hadda toos u wadnaa mid waxa waa ka boardkiisa halkaa yaalla oo la yiraahdo Somali Agripreneurship Project oo ah wax soo saarka beeraha iyo shaqo abuurista sidee baa la isugu xiraa talabaadan wadan waxay mashruuc yar oo chamber-ka la wadno oo ah sidee baan maxaan iraadayay data ama information maxaan iraadayay dadku heli karaan u sameeynaa portal baan la wadnaa iyo waxaan qabanaynaa dhowr munaasabado oo yaryar waan doonaynaa maxaan iraadayay qofka hadduu raba inuu dibadda ka yimaado ama wadanka wax ka qabsado xaguu xog ka helayaa dhibtan haysta inta badan waa xog xaggee baan ka helaynaa opportunity xaggee ka jirtaa iyo maxaan iraadayay challenge-ku maxay yihiin caqabaduhu maxay yihiin badankiisii iminka waxa haareen weeyaan inaan iswareysano oo dadka markii qurbaha ka yimaadaan caqabadaha la kulmaan waxayba badan challenge-na way keenaan Soomaaliland marka waxaan doonayaa inaan aanu kala faa'iideysano oo dadkii la kulmay caqabado ay dadka kale u sheegaan dadkii deway aragnimadu way fiican tahay in maaratay la iswareysan ku aftirsanayay say wuxuu silaayeen 18 meega arinta 18 me iyo Soomaaliland halkay aan taaganahay sheekada weekend oo dhan baa laga sheekeynayo dib ugu noqon mayno laakiin waxa muhiim noqonaysa muxuu qof kasta ku tirsan karaa taas umba muhiima inaan ka fikirno hadii dhalinyar la yahay wadanku halkuu ka yimid waa ognahay iyo dhismaha socda iyo horumarka ilaa imika la soo gaaray oo wax badan oo wali qabsan lahaynay noo qabiyay yihiin marka hore aad iyo aad baan ni wala hambalyeynaya afkaar baa loo baahan yahay naano waxaan soo aragnay in qoladii Tesco maxay ahayday UK iyo Orange Race logo-ga Ciid al-Fitrkii iyo ciidii kale ee 18 May sanad guuradii sodonaad la soo noqoshadeena la soo noqoshada madax bannaanida Soomaaliland waxaan inoo rajaynaynaa insha Allah wadankeenu inuu noqdo wadanada la tartama oo gaadha halka aynu heegsanayno iyo halka aynu doonaynaba maanta waxa aan doonayaa halkan inaan ka yar hadlo shuraako oo doonayaa aad iyo aad inaan idinku faahfaahiyo
anigoo soo koobi doona shuraaka horta marka hore waxay u taageen waxa weeyaan waa program ka tirsan One Earth Future Foundation organization khadra bulkusdu horta Holland House iyo dalashada Somaliland ee maanta sodon gudaha Somaliland waxaan doonaa ku weydiiyo Somaliland markii aad timaaday maxaad la kulantay caqabadaha horta markaan imi Somaliland 2002 baa igu horeysay laba bilood baan joogay marka iska cid laba ahayd 2012 na ayaa igu horeysay markii aan tani u soo guuray marka horta qurbi joog ahaan ideas farabadan baad ayaad haysataa markaad soo guureysad marka inaad la qabsato waqti bay qaadataa marka intaas oo dhan wali waan joogaa waan ku soo noqday business intaan joogay horta maybe 9 years ayaan de halkan ka shaqeynayaan joogay oo noqonayay waxaan arkay businessya badan la sameeyay daara la dhisay marka mar walba anigu businessman bilaabin dhalinyaradana waan la shaqeeyaa oo business bilaabay oo waan la shaqeynayay inay siday u hal abuur sameyn karayaan shaqada sida loo geli lahaa waxaasoo dhan shaqo ahaan hay'ado ayaan ka shaqeynayay laakiin imika waxa islaaya businessyada in la galo waa horta Hargeysa waa very expensive hadaan runta la isku sheego waa meel expensive a business da kama maarmaysid in a business la bilaabo inaad ogaato baahida dadka ka maqan marka waa Hargeysa waa meel mar walba aan dealing kareeyo in lagu dhoolaado baalo Holland House marka balwalaal waxa Soomaaliland kala kulantay markii hore timid wax caqabadaha ay jiraan barnaamijna la wadaag bismillaahir rahmaanir rahiim walaalana hore oo ima jiray saddexdii sanadood ee dambe aad baan imanay marka wadankana si fiican baan u garanayaa aabahay baa degan ayuunkay baa jooga marka wax aniga special oo dareemo adag ma jirin alxamdulillah waxa baa aad si fiican baan u soo ma sha Allah in opportunity ga Somaliland marka dadka imika qurba jooga ama dadka reer Holland halka fadhiya maxaad aragtay fiican ee asalada Soomaaliland ma waa lagu soo hirin karaya waa lagu soo dhawaan karaya walaal opportunity badan ugu jira alxamdulillah waxaana weeyaan wadan kimika meel fiican buu marayaa dad badan baa soo noqday dad badan baa rabay inay joogaan marka most important waxa weeyaan inaad happy tahay inaad halkan degi karaysid marka qof walba markuu happy ku yahay first inuu degi karo wadanka markaasay opportunities kuna u fududaanayaan marka adu opportunities badan oo joogan dad cid oo banada familyashoodii way joogan waa wadankoodii marka patience un baa loo baahan yahay samir baa loo baahan yahay amsa dalha wararka telefishinka madaxa banaan ee star magaalada Hargeysa hawladaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ah xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaawleyn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta ku xasiliyay dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xidha akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa dahabshiil group